السلام عليكم دمان اغيار تمالو نباع جوكتان ور دق دقاها ينصا كايدين هينا ورق نغسو غارة يمغالا دا كسمايا ياشيغ يا إن وير الحوغان او غارح يكو باللو دي لغو قادي هوتيل تاوكل اوكو يالا حافة دفانو لي ورق ايا ان تاسي كسي در يا إن دقالا ميال شبابه اي قدها او غالين هوتيل كا كواسو كان دح دقالا مي قدها تاوكل هوتيل wararka hor dhaca ah ee la helay ayaa sheegaya inuu jiro qasaare xoogan oo ka dhashay weerarkan iyadoo xaaladda magaalada ay haatan tahay mid aad u kacsan weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Kismaayo uu maalmahan ka socday abaabul dagaal oo ka dhanaa al-shabaab si looga weeraro deegaanada ay kaga sugan yihiin jubbooyinka wararkan iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka soo kordha weerarka ka socda hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.